kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal sheedan aad ku jecelnahayow meel kasta oo dunida kaga sugantihiin ku soo dhawaada wixii wararadii ka haynay geyga soomaalidu degtay iyo weliba caalamka intiisa kale oo aad ka dhigan doontaan warbaahiyaha caalamiga ee badcas 24 tv xaruntiisa guud ee magaalada hargeysa warkana waxaad ila socodsiin doontaa oo u diyaara anigoo ah sucaad maxamed qowdhan qodobada ugu muhiimsan aad ku maqli doontaan intaynu ku guda jirno baahinta warkeennana waxaa ka mid a daawadayaal madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa markii ugu horreysay ka hadlay shirka wadatashiga soomaalida ee ka socda magaalada brussels ee dalka belgiumka bandhiga carwada buwaagta hargeysa ayaa saaka si toosa uga furmay xarunta dhaqanka ee magaalada hargeysa maxamed cismaan oo ka mid ah qurbajoogta jabuuti ayaa waraysi khaasa oo uu siiyey telefishinka caalamiga badacas 24 t v waxa uu baaq u diray qurbajooga dhiggiisa ah wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka somalilan ayaa saaka ka qayb galay bandhiga carwada buwaagta oo si toosa uga furmay magaalada hargeysa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka somalilan oo ku soo bandhigtay carwadaasi buugga dastuurka somalilan xildhibaan indho indho oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida somalilan ayaa eedeymo culus u soo jeediyay wasaaradda arrimaha dibadda somalilan xukuumadda dalka masarna waxay soo saartay mashaariic cusub oo lagu maaraynayo baraha bulshadu ay ku kulanto daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roolna wararkeenna haatanna ku soo dhowaada wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan